qoyskii danyarta ahaa ee afarta wiil ay ka indhala ahayeen ee aanu dhowaan baahinay ee degana miyiga gobolka Togdheer ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, uga mahadnaqay siday u soo kaalmeeyeen, iyagoona hawada u mariyay duco. Aabbaha dhalay afarta wiil ee indhaha ka naafada, Cabdi Axmed, ayaa u duceeyay cid kastoo gacan ka geysatay in wax la soo taro, iyo weliba muxsiniinta u diyaarka ee caawinaysa. Magacaygu waa Cabdi Axmed. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaanba guda iyo dabadba. Maanta anigoo jooga 22 sannadood, ninka u weyn wuu jiraa, inta kalena way ka yaryar tahay. Intaa miyi baan joogay, caruurtaasaan ku hayay, haddiiba adhi baan haystay, adhigu waa iga baxay. Maanta wanaagaiyo nimcada Ilaahay keenay, ammaanka iyo dowladnimadu keentay, waa la yimid halkaasaa. Haddiiba waxa nimanka lagu eegay, halkaasaa laygu soo gacan qabtay, halkaasaa nimcada iyo sawirka iyo warbixinta Ilaahay keenay ayaan ku gaadhayna. Maanta warbixinta aan dhiibo, markaa nimankaa arkaysaan ee indhahooda ka cadilan ee afarta ah, ee haddii boog muxugmaaya aan magaalana lahayn, miyina aan joogay, xoolna iga baxeen, walaalahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay wax igala qabtaan caafimaadkooda iyo haddii boog maha waxbarashadooda mustaqbalkooda inay wax igala qabtaan. Wixii wax noo soo diray ama noo hawshooday ama wax noo soo dirayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay wuxuu noo soo diray wax khayr badan, Ilaahay ha ugu bedelo. Sidaasaan leeyahay, waxaan u ducaynayaa muslimiinta meel ay joogaanba, kuweyni dhintana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dhaxso waalidkeena, Ilaahay ha u naxariisto, kuweyna caafimaadka Ilaahay ha u taageero, kuwa diiq u jira Ilaahay diiqa ha ka saaro, cidhiidhiga Ilaahay ha ka saaro, haddii Ilaahay dariiqa hahayna mariyo. Hase yeeshee, waxaan doonayaa horta awal marka hore in Ilaahay mahad celiyo, kabacdi cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, ficil iyo qowl iyo gacan iyo waxbixin cid kaga qayb qaatay, in aad ugu mahad celiyo Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiyo. Maalinta yowma laa yanfuc maalun walaa banuun ilaa man ata llaha biqalbi salim, Ilaahay maalinta arra ay ku farxaan oo kaga abaalmariyo, insha allah maalin aad loogu baahan yahay. Marka warka wasal idin gudbida, afartan nina walaalaha baa nahay, wax noogu daran waxweeye afar nin oo dhalinyaro amarka nahay xaggii waxbarashadoodeenu. And as you can see behind me, a very unfortunate family living in one of the villages in Togdheer region, and a family with four sons, four boys. These four boys are blind. They were born blind. They had four boys, four brothers who were born blind. The eldest son is 22 years old, and the youngest son is 10 years old. These four brothers need immediate medical attention. And after consulting with doctors and several doctors, we came to know that their medical attention cannot be provided here within the country in Somaliland, but can be helped in the nearby countries, in neighboring countries or other Muslim countries. So we request from you all, all the Muslim people who can hear us or see us, and the Muslim countries, to support and help these family and unfortunate brothers to get their medical attention in the neighboring countries or the other Muslim countries. هذه العائلة الفقيرة عايشة في إحدى القرى قريبة من توغدير. لديهم أربعة أولاد يحتاجون إلى اهتمام طبي لحالتهم الطبية. لقد ولدوا عمياء فقدان البصر أربعتهم. يحتاجون إلى اهتمام طبي بعد استشارة أطباء في المدينة هرجيسة وعن برعو ودول مسلمة. فنسأل منكم مساعدتهم. waxaan markaa aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ciddii hore markaa uga gacan geysatay meel kastay joogtaba muslimiinta mashaariqi lardi wa maqaaribiha ta ku heelan, inta shaqada ka qabanaysa, inta soo bixisay markaa sadaqadooda, inta ku daba jirtay u baahan markaa inay ka qayb qaadato, iyo cidda iminka gaadhi doonta Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga qoro, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajarka xasanaadka miisaankiisa u saaro. Ummadda Soomaalida ayaa ku caanay inay marba u gargaaraan oo gurmad u fidiyaan ciddii baahan ee walaalahooda. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.